agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Caynaba Dr. Ali Abdi Maxamed oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa ka hadlay xaaladda guud ee isbitaalka magaalada Caynaba iyo adeegyada kala duwan ee uu qabto bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Caynaba Dr. Ali Abdi Maxamed sidoo kale waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xanuunka koodiyaha oo muddooyinkii u dambeeyay soo dhitay qaar ka mid ah bulshada magaalada Caynaba, waxaana fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba. Isbitaalku qaab uu shaqeeyo, isbitaalkuyaad waxaan mahad celinayaa bahda saxaafadda oo saalka nagu soo booqatay xafiiska isbitaalka. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa saad bulshadiina mar walba ugu daryeelaysaan ee aad ugu wareysanaysaan xafiisadiina. Haddii aan ka warbixiyo isbitaalka qaabka uu shaqeeyo, isbitaalku waa isbitaal dowladeed, waxaa la furay 2017-kii. Waxaa markii saa loo furay gacanta ku qabtay hay-adda la yiraahdo GED Abakam Anamur ama German Emergency Doctors loo soo gaabiyo. Waxay hadda isbitaalka gacanta ku haysaa 2 sannadood. Isbitaalka adeegyada uu bixiyo, haddaan ka warbixiyo adeegyada ay bixiyaan isbitaalada waaweyn ayuu bixiyaa. Waa isbitaal looga yimaado, haddii aan sheego gobollada looga yimaado, gobolka Togdheer baa looga yimaadaa, Buurhood baa looga yimaadaa, Sool baa looga yimaadaa, Ceerigaab baa looga yimaadaa iyo Saraar baa looga yimaadaa. Marka waxaanu kaga duwan yahay adeegyadaas, waxaa gacanta ku haysa hay-adda la yiraahdo Kaab Anamur. Adeega ay bixisana waa adeeg lacag la-aan ah. Mar labaad waxaan ugu celinayaa bulshada, haddii aanay ogeyn inuu yahay adeegan adeeg lacag la-aan ah, inay ka faa'iidaystaan adeega lacag la-aanta ah. Haddii tahay sheebaarka, haddii tahay daaweyntii, haddii tahay dhakhtarkii, iyo haddii ay tahay hooyar la rafeelarayo oo aanan balaasta meel kasta oo qofku ka xanuunsanayo ugu tegaysa oo ilaa Hargeysa ilaa Burco qofku hadba xanuunkiisa halku gaarsiisan yahay u rafeelaraysa. Inta haddaan kaga imaado isbitaalka, waxaa ka howlgala 3 dhakhtar baa ka howlgala, waxaana u shaqeeyaa sidii boolisiga wasaaradda ku shaqeeya, wasaaradda caafimaad, horumarinta caafimaadka. Waxaan kaloo mahad celinayaa agaasimaha guud iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo mar walba iyaguna gacan weyn ka geysta, hadday noqon lahayd dawooyinkii iyo hadday noqon lahayd tareerinadii iyo hadday ay noqon lahayd wax kastoo isbitaal dowladeed uu leeyahay. Haddii aan ka hadlo xanuunka hadda soo kordhay oo la yiraahdo koodiya ama chikungunya virus oo ka dhaca gobollada tropikaalka ah oo faamiligiisa la yiraahdo RNA virus, xanuunkani waa xanuun ugu cusub Soomaaliland ku cusub, wuxuu kusoo horreeyay gobolka Togdheer sidaad ka warqabtaanba. Weli sheybaarkiisii Nairobi baa loo diray sidoo agaasimaha guudba sheegay. Weli wax jawaaba lagama hayni waa la sugayaa, balse laakiin isbitaalada dowladda ama isbitaalada bareefadada waa lagula tacaalayaa. Dadka keliya waxaa loo qaban karaa in qofka xumada laga jabiyo, infusion la siiyo. Dad badanna hadda Caynaba usoo dhacay. Markii hore Burcuun buu ahaa, markaa waxaan malanayaa ka gudubka waxa ka qayb qaadanaya dadka populationka isu tallaabay ee baabuurta iyo gaadiidka. Markaa waxaan leeyahay hadday Saraar tahay, hadday Caynaba tahay, iyo hadday tahay gobollada kale barigaba, in xanuunkaas un la daryeelo oo aanu jiro oo aanu Caynaba ka jiro, dad badan ay ku jifaan. Marka dadka aan ogeyn guryaha, waxaa jira dad badan oo guryaha isku daryeelaya ama dawo dhaqameed isticmaalaya. Waxaan u sheegayaa xanuunkan inaan ahayn xanuun guri waxba lagaga qaban karo, ee ay tahay inay isbitaalada ay ku ciyaartaan. Chikungunya sidaad taqaaniinba waa xanuun qofka un curuqaha kaga dhacaya, wuxuu leeyahay astaamo fara badan, calaamado fara badan buu leeyahay. Qof walba stage gooni ugu dhacaya. Marka waxaan ugu wacyigelinayaa dadka anoo ka faa'iidaysanaya TV-ga, in haddii aad isku aragto calaamadaha, hadday noqoto jilbaha ku xanuuna, cuncun, barar, xumad saayida, inaad timaado isbitaalka si hagar la-aan laguu qaban doono dawooyinka. Si kastaba ha ahaatee, isbitaalka guud ee magaalada Caynaba oo haatan ay gacanta ku hayso hay-adda GED Kaab Anamur ayaa waxaa lagu bixiyaa adeegyo caafimaad oo lacag la-aan ah, waxaana isbitaalkani adeegyo caafimaad lagu qabtaa bukaanno kala duwan oo ka kala yimaada gobollada Togdheer, Zeenaag, Buurhoode, Sool iyo deegaamo kale. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, wararka Aerial TV, magaalada Caynaba, gobolka Sare. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.